مشهد اللي تحناها إن بريهان كيسو تبين إن أيرو تي في وبرنامج كني أنا ما أقدر نيجدو مانتا أو أنا كفاقد دونه إن أرنتا أما دور شذا كيقب صنتي لبدا ديجان إيجر باري يا علوة برنامج كمانتا وحا يقول مرتيا بروفيسور قاسم حرص فارح أو جوجو دالك كندا سيدو كلا دكتور أحمد فارح دعالة وأسجل هذا كوسو عند دالك الدنمارك إن أخيارته سولوين كدب دكتور كأيا كسولوين يا قادب كيكوبات دكتور بالوح إنه قشك حالدي يودن بيجي الدورشة دا جبلان سولو بسم الله الرحمن الرحيم دكتور كا يا الله يا بروفيسور كا رالي هو دكتور دعالة رالي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام يقول دقين دقي سياشة إيو بروفيسور كا إيو إن أديك وايد السلام يا سو من أكسن تاريخ دا جبلان iyada oo kooban 2000 iyo 2019 ayaan soo bilaabay 2012 bishii January 2022kaadiina waxay ahayd maalintii la yagleelay Jubaland State of Somalia oo aan anigu ka ahaa madaxweynihii la doortay 300 iyo 300 delegate oo adduunka oo dhan ka yimid ayaa isu yimid شان تقارضو إساقا يميد أيادو آني أسكار إيو مارتي ششاية يسوكاية توانا عيدان هو آنان إلالين إن نمباي هالكا كو يقليلين جوبالان State of Somalia وشيد دادو نوحايا هاي جوبالان إني نقوتو غوالكا هو يأو كالو نقوتو سومالي وين إني ديبو آس آسانتو وحا تشوغي شركة كسو غابقالي رق مثالي يي غوالادا States كاليتو سومالي كتشري مركا oo aanu ku balanay in aanu ka shaqeyno gidigaya Soomaaliya inay dib ugu soo laabato Somali Wayn oo ay laga soo bilaabo loo yaxdo ilaa raskan booni Soomaaliya inay mid noqoto waligii maanay ahayn ujeedadeeda markii aan dhisayeen sharciyadeeda iyo dastuurka Jubaland markaan sameynayay ma aanay ahayn in ay Soomaaliya noqoto wax la kala googooyo federalism in ay Soomaaliya ku wartana ma ahayn dad badan baanu taa isku diidanahay ilaa hadda laakiin waxay ahay Soomaaliya inay noqoto Soomaaliya tii aanu naqaanay markii ay ciidamada shisheeye wadanka soo galeen ma garanaysaa si aan ahayn habkii aan doonayay loo maamulay oo loola wareegay oo ay Jubaland noqotay meel ciidan shisheeye uu ka taliyana haddeed arrintu sida ay maanta ku sugan tahay iyo ka xun bay gashay Jubaland markaas ayay soo ka baxday faraha waxaadna moodaa iminka inay ku sii socoto aad moodaba maaratay Allah kama dhigee mana noqoni doontee mid Soomaaliya faraheeda in laga bixiyo laga faramarujiyo la doonayo taariikhda Jubaland taa wey aad baad u mahadsan tahay waan kugu soo noqon doonaa Professor Qasim ayaanu yeeray Professor qodob waxa jira oranaya doorasho deegaanka ama doorasho deegaameedka magaalada Galbahaarey maxaa lagu diidan yahay soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsantihiin video tv ga ayro iyo dhamaan akhyaarta mitaawanaysa iyo professor Ducaale oo isaguna markaa nala jooga ah madaxweynaha ugu horeeyay Jubaland marka waxaan jirta gobolka waxa lagu diidan yahay waxa ay tahay wax laga oranayo hal qof oo ah laba nin oo isu jeeda oo ah Axmed Madobe iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa wayan halkaas ayaga biyo hoostood iska arkay arintaas baa waxay sababtay markaas in gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya laga dhigo mid aan Soomaaliba ahayn oo aan xaqqa Soomaalidu leedahay lahayn arintaasi waxay sababtay marka magaalada Galbahaarey oo ay dadku isku qaldaan gobolka Gedo iyo Galbahaarey Galbahaarey gobolka dhan baa la dhahaa mise Gedo baa la dhahaa ay arintu isku qaldaan anigu markaa yaraan isku qaldi jiray in marka halka lagu ihmaaliyo oo lagu noqo oo looga tago
ayaga oo waliba kharash badan galay, dib badan galay, hawlo badan galay, intii ay doorashooyinku socdeen oo dhan ayaguna qabanqaabo ku jiraan oo caawa wax u qaandhabaya aan la aqoonin. Intaas markay dhacday, waxaa lagu bedeshay in magaalada Ceelwaaq oo run ahaantii xag aqoon ahaan marka ay noqoto iyo magaalo ahaan marka ay noqoto, aan tusaale u soo qaadanayo, aniga waxaan ku dhashay magaalada Caabudwaaq, laakiin dokumentigayga warqadahayga oo dhan waxaa igu qoran Ceelwaaq, waxayna ku timid anoo yar baa la iweydiiyey iskuulka la jiray xagee ku dhalatay, waxaa la qornaa ca iyo slash waaq, marka ma Ceelwaaq baa ku dhalataa la yiri, ha Ceelwaaq baa isku mid baa u malaynay. Marka aqoonteena sidaas ka ah, laakiin magaalo un fiican oo Soomaaliyeed oo wanaagsan ay tahay, waxaa jirta marka arintaas in lagu qaatay doorasho meeshii la joogay, dadkii ay isla joogeen, intay diyaarad isla fuuleen, ay hawada ay isla galeen, ay markaas 45 daqiiqo ay ku doorteen 16 xildhibaan. Marka taasoo ay ka habboonayd show inay diyaaradda inta markay Kismaayo kasoo kacdo ay doorashada bilaabaan, ay la soo wareegaan, ay doorashada intaa ku dhammaan lahayd. Halkaana waxaa weeyaan, waxaa daw ah in dadka sidaa yeelay doorashada arrinteedu waa meel kale, laakiin lagula xisaabtamo kharashka diyaaradda intaa la eg lagula wareegayay, kharashkaas in gobolka ay kula xisaabtamaan ay daw tahay. Marka laga soo haro marka taasoo dhan, doorashooyinkii hadda meesha ay marayaan waxay tahay in dadkii 16 lagu doortay Ceelwaaqna ay gudaha galeen, maxay tahay dhaara iyo mareen kulli hawshii u socoto, qaarkii kalena ay iyaguna saacadahan ay hadda galeen oo ay iyaguna sidii oo kale sii rabaan. Laakiin arrintu ujeeddada ugu weyn oo laga lahaa meesha waxa ay tahay in la dhaafsiiyo gobolkan doorashadu inta ay socoto, doorashada golaha shacab, gudoomiyaha golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha in la dhaafsiiyo ayaa ujeedadu ay tahay, si aysan u dooran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weeye xuquuq ma lahan dadkan ay wax ku doortaan. Arrintaas marka waxa weeyaan hadda labadiiba meesha way isla tageen. Haddii inta Ceelwaaq la aqbalana, horta dhibaato ma jirto oo kor iyo hoosba waxa weeyaan xildhibaanka uu ku imaan lahaa qabiil baaba lagu imaanayaa, reerna marka xildhibaankoodii lagama dhicinin, laakiin dadkii baa lakala gatay. Waxaa laga yaabaa qofka lacagta la geliyey inta asagoo meherad yar haysta laga soo waday, la yiri shaarkana hadda gasho, qof kuu camirana oo malxiisana keenso, dabeedna sidaa xildhibaan ku noqo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa qofka soo doortay inuu kasoorjeedkiisa uu doorto, bini'aadamka maskaxdooda laguma wada jiro, ninna markaa tolkii faqi tolkii kama jirna tagana waa tan yare. Halkaas xaaladu maraysaa wayahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa iminka Dr. Axmed Faarax Ducaale, kelmad waxaa jirta uu ka dhawaajiyey Professor Qaasim, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Madowe, iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrin ka dhexayso ayay salfatay xuquuqda iyo xagga gobolka Gedo. Aragtida noocaas ah sidee looga iibin karayaa bulshada Soomaaliyeed ee iyaga xuquuqdoodii iyo xaqooga helay iyo gobollada ay doorashooyinka ka dhacday? Bal arrintaasi bal maxaad seed u aragtaa adigu? Arrintaasu arrin waxa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintaasu waa arrin ma garanaysa fadeexa ku ah Soomaali weyn oo dhan. Ma ahan arrin ku koobnaan doonta amase salfan doonta gobolka Gedo iyo shacabka degan Gedo kaliya. Waxaa muhiim ah oo isweydiin leh, shucuubta Soomaaliyeed miyay maanta ka qarsoon tahay? Miyay maanta ka qarsoon tahay dulmiga hooyadii, dulmi oo dhan hooyadii inay tahay tan maanta lagu sameynayo gobolka Gedo? Laba nin oo is aragto isfiirsatay daraadood, iyada oo isfiirsigoodaasu laftiisu uu yahay mid aan munaasib ahayn oo aan loo baahnayn inuu dhacana laga fiicnaa, laba nin oo isfiirsatay, labadoodii magac oo isdaawanaya in gobol dhan iyo shacabkii deganaa ay xuquuqdoodii Soomaalinimo ku waayaan, waxaan weydiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed se maxay ka damacsan tahay, maxayse ka yeeli doontaa dulmiga intaa la eg
oo lagu sameeyay shacabka dhan oo Soomaaliyeed miyay ka qasoon tahay shacabka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed miyay ka qasoon tahay gobolka gedaal iyo shucubtiisu inay yihiin dad Soomaali ah inay leeyihiin xuquuqda ay gobolada kale ee Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin aan Ahmed Madobe shaqada u hayo waynu garaneynaa oo mid maanta u baahan faala tira badan ma aha iyo aqal toona in lagu dhiso Ahmed Madobe wuxuu fulinayaa danta dalka Kenya oo aan deriska nahay ay kale edahay Soomaaliya Kenya waxay sheegtaa haddeer oo ku dhirtay in ay cadeyso oo cadeysato NFD inay ku darsato Jubaland maalmihii ugu dambeeyay asbuucii la soo dhaafay waa tii si official u tiri Jubaland waa dal Kenya laga gooyo xaq darro looga gooyay waanan maaratay ku tala jiraa inaan la soo noqono waxaan dii sheegayaa 2012kii bishii Maars 13kii ayaan shir waxaan ku galay magaalada Copenhagen aan la galay wasaaradda arrimaha dibadda waxa shirka fadhiyay ninka u qaabilsan dowladda Denmark ee wadamada Afrika markii shirkeenii adiga diplomatiga ahaa dhameysanay ayaan aniga asagoo isnaqaanayaan meel kafe ku wada cabnay ee kantiinka wasaaradda markaas waxa uu ducale off the record miyad moqtahay buu yiri horta oo ka qasoon tahay Jubbaland hadda aad waddo oo tiri waan dhisoo dowladda u sameynaya inaanay Soomaaliya balahayn inay annaga reer EU oo dhan u rekord garaysan tahay miyaa ka qasoon tahay buu yiri war maxaa tiri baa yiri iigu celi Jubbaland Soomaaliya malahan buu yiri waxaan anagu rumaysanahay daatada iyada noogu qoran buu yiri wadamada EU oo dhan oo heshiis ku nahay Jubbaland Soomaali digta waxa uu reesay 1920kii markay dad geelay oo Soomaaliya ay Ingiriiska u ogolaaday in ay degaan Jubbaland halkaas arintaas arin jirta oo fakta aweeye Kenya ay ku qanacsan tahay EU duna ay ku ogtahay marka in la carqaladeeyo gobolkan gedo arintu way ka qoto dheer tahay doorashada tan aad bay uga sii qoto dheer tahay marka Ahmed Madobe iyo intii ku raacsan way ogyihiin arrinta u shaqeynahayaan maanta loo adeegsaday oo loo isticmaalaya waxa weeye sidii gobolkan Jubbaland oo dhan loo carqaladeyn lahaa mushkiladda ugu weynna ay ku habsato gobolka gedo halkaana ay ka anbaqaadaan waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma wuxuu go'aansaday oo Soomaaliya aynu ku ogaanaa bal madow oo taariikh inuu kaga tago adduunyada iyo Soomaaliya arinta Ahmed Madobe ee Kenya uu adeegsatay Maxamed Xuseen Roble iyo kooxo kale oo badani mucaaradka ragga sheegta oo dhami way ku raacsan yihiin oo raali bay ka yihiin bal waxa isweydiin leh ragga nooca ah ee ogol maanta ama soo ol olayn haya dal Soomaaliyeed in ay dowlad shisheeye aha oo dal naga haysatay ay sheegato taariikhda ka tagayaan maxay arintaas ayaa u baahan su'aal waad maasan tahay professor Qasim inta badan waxa la yiraahdaa Soomaalidu marmarka qaar aan maamaha gaalka dil gartiisana si Eda Ahmed Madobe ama madaxweynaha loo lalinayo ama loo saarinayo waxaa jiro mas'uuliyiin gobolka gedo ka soo jeeda oo madaxweynaha ku-xigeenkaba uu yahay Edasi maxaa inta badan Ahmed Madobe uu loogu ekeysiyaa mas'uuliyiinta gobolka maxaa loogala hadlaa yahay idinka ma u gardhigateen xaaladda halkay marayso ma kala hadasheen soo dhowo markale بسم الله الرحمن الرحيم waxaa weeyaan madaxweynaha ku-xigeenka Maxamuud Siid waa run waa madaxweynaha ku-xigeen waliba 7 sano ayay kor u dhaafaysaa intuu madaxweynaha ku-xigeen yahay laakiin marka isaga ayaa maanta dhawayta horta meesha uu wax ka hadlay qolkii yaraa la isla galay markii wax la yiri waxba lagu daaranayaa marka waxa uu yiri waxaan u gardhay naqsanayaa walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaa adeerkay aniguna marka tiibaan ba hadda kale ayaa halkan oo ah waxaan u garnaqsanayaa walaalkay Maxamuud Siid aan qaraabo hoosanahay aan saaxiib isku fiicanahay ba haddana waxaan weydiinayaa hadalladii asagu u jiray ba hadda igu soo dhacay oo ahaa meesha uu ka yiri oo waliba qaabka uu yiri nin madaxweyne ku xigeena sidaa uma hadlo waxa uu hadlay qaabka uu taagnaa qaabka uu hadlay wixii oo dhan waxay sawiraysay dad maxaabiis ah oo inta la soo qabtay meel la soo istaajiyay kamera la kor dhigo hadal la jiray
ayay u ekaayeen oo koox badan oo saa u safan bay ahaayeen ama dad maxay tahay sida maxaabiista loo wareystaa loo wareystay midda ku xigta marka waxay tahay waxyaalihii uu yiri oo uu ku dooday baa waxaa ka mid ahayd wuxuu yiri ceel waa ciidan kenyaana baa waardiyeya garbaharin ciidan kenyaana waardiyeya maxay marka ay isdhaabaan oo ciidan kenyaan waa ciidan kenyaana marka isagu ma isweydiiyey haddiiba ciidan kenyaan ay garbahari waardiyeynayaan doorashada garbahari doorashada ceelwaaqan waardiyeynayaan maxaad adigu midda ceelwaaq ula beegsatay oo ah macnaheedu waa kenyan oo ceelwaaqa soomaaliya iyo ceelwaaqa kenya waa isku darsan yihiin macnihii waa gudaha kenyay tahay halkaa baan uga taasaa ka fog weeye kenya midda kaleeto waxa uu yiri oo afkiisa ka caddaystay dhowr qodob buu daliil ka dhigtay dhowrkuba marka waa si kale sin ahaantii waxa uu yiri kenya halkanaa noo fiican deegaankan ilaahay nagu beeray waayo kenya xuduuddeeda waxaa nooga yimaada deeqaha deeqdaa nooga timaaduu yiri kow labo waxaa nooga timaaduu yiri ammaanka waxaa nooga yimaada korontada waxaa nooga yimaada sharciga iyo maamulka intaa marka aan fiirino waxay tahay waxaa nooga yimaada deeqda oo cunto hadduu ka wado deeqda waxaan ognahay inta dowlado yurubiyaan soo dhiibaan ayay waxay dhigaan nairobi keenaan nairobi baa marka commishonkeeda ka qaadato iyo nolosheeda iyo waxeeda ka samaysata waa lasoo diraa waxay gaartaa ilaa iyo ceelaayo ilaa iyo meesha la dhaho gorama kashishe lughayir intaasoo dhan bay gaartaa marka laakiin macnaheedu maaha tan u dhow inay wada daldalanayso taa waa mid midda kaletana kenya waxa cunto ahaan nooga yimaada cuntada nooga timaada anigu bishii sanadkii 2021kii oo dhan dhibka dhaqaalahaan i haystay waxay ahayd reerkayga oo mandheere degan oo reer mandheere ah ayaa waxay oranayeen waxaan buulxaawa xuduudkiio bilxaawa naga xiratayo gaajaan u baaba'anay marka soomaaliya cunto keeni jirtay oo halkaa u keeni jirtay mise kenya u keenaysay horta waa mid midda kale waxay tahay marka waxa nooga yimaada kenya maxay yihiin waxa nooga yimaada waa qaad marka qofkii uu qaadku uga daran yahay cuntada baa oranaya wanaag iyo deeq baa nooga timid qaadkaasaa nooga yimaada kow waxaa kaloo ka yimaada daroogooyinka noocyada ugu daran oo loogu talagalay dad dhalinyarada soomaaliyeed in lagu cirib gooyo oo la kac ah taasoo kenya ay dowladaha ugu horreeya qolka noocaas iyo mu'aamarada noocaas ay ka mid tahay oo ay tusaalaha ugu weyn tahay magaaladii la oran jiray magaalada la oran jiray siolo oo laga soo dooran jiray weligeed qabiil ahaan waxaa laga soo dooran jiray dad qofku waa inuu ama isa qaado ama dhulbahanto ahaado intaasaa laga soo dooran jiray soomaali ahaan markay ka soo arta xitaa maantana araggooda xitaa laguma arko meesha haddii lagu arkaa naftooda khatar ku jirtaa maxaana lagu sameeyay xabad laguma sameynin qaad iyo marwaane iyo wax lamida daroogooyin intaasaa lagu sameeyey marka qaad halkaasna way nooga timaadaa taa macnaheedu deeqda waxa nooga timaada waa taas weeyaan ammaanka nooga yimaadana waxay tahay diyaarado subaxay rabaan inta iska soo kaca iska daqeeyo dadka iyo dunyada gobolkaa ku nool oo dhulka dhiga oo hadda ka horna axmed madow markii la weydiiyey uu yiri anigu waxaan maqlay lo-baa lagu dilay meesha ee dad laguma dilin waa afkiisa ka yiri oo recorded ah waxaa kaloo ku jirtaa waxa uu yiri korontadaa nooga timaadaa korontadii marka haddaan fahmnay ilan kenya markay soo kacdo waxay duqayn jirtay qaybaha meelaha warlaliska ee hormuud telecom ayay duqayn jirtay meel kasta oo warlalis ay baabi'in jirtay ilan iyaga kambaniyadoodii oo brifeka xataa ah baa meesha imanaya oo ka samaysta koronto iyo internet iyo ka abuuranaya waa dhaqaale waa ganacsi xoog ah waxaa kaloo uu yiri oo ugu daran sharcigaa nooga yimaada waa arrinta ganaxisay sharcigaa nooga yimaada sharciga kenya nooga yimaada muxuu yahay waa inay kenyana maamushaa waa in subax kasta waxa ka dhaca jubbaland ay isla markiiba ribootka wasaaradda arrimaha gudaha ee kenya la geeyo oo halkaas looga taliyo sharcigu waa kaa weeyaan iyo nidaamkaas iyo maamulkaas waxaa kaloo meesha ku jirta oo aan hadda halkan ka xusayaa mar aan dhoweyn
labakun iyo saddex iyo tobanka iyo afar iyo tobanka meelahaas ah waa ii qoran tahay ayaa gobolka oo dhan siiba qaybtiisa kore oo xeebta laga soo bilaabay ilaa xadka ah waxaa laga iibiyey dowlada carbeed. Dowlad carbeed baa laga iibiyey oo maanta shatigooda lasoo baxaya oo dhahaya dhulka annaga iskale kenyaana ka iibsatay. Gebigiisba waa mar horaa la beecsaday oo beero in laga fasho ah ilaa wajeer ilaa intaas, taasina waa mid wax kale oo xaqiiqa ah. Marka waxaan ku gabagabaynayaa madaxweynaha maxamuud madaxweyne ku-xigeenka maxamuud siid waa fiican yahay, reer buu xitaa matalayay, gobol dhan buu matalayay, qabiil ahaan haddii la fiiriyo reerku matalaya saddexda gobolba waa degan yihiin, waa ka buuxaan. Marka isagu waan u garnaqsanaynaa haddeere in adeerkeen hanoo sheego 7 sano iyo ka saa'id oo madaxweyne ku-xigeen ahaa hal shaqo oo uu hal mar qabtay, hal mashruuc oo weligiis fuliyay ha sheego, waa mid ma uu sheegi karo. Waxayna shaqadu dantu ahayd maalin kasta inuu hal mashruuc fuliyo, sidaasaana laga filayay. Waxaana laga filayay inuu ninka madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Hebel ma aqaano tiwan ugu dambeysay maanta maalin daraad waa tu tegayay caabud meesha caabud waa u tegay oo uu ka sameynayay wuxuu maqlay aana la isku doondoonayaa meeshii uu tegay magaalada Cumbe xasanay. Marka intaas iska daa inuu sameeye weli gado ma yimid sidii halkaa uu tegay Kismaayo oo madaxweyne ku-xigeen looga dhigtay maba imaanba meesha. Waxaasoo dhan marka la isku soo dardaro waxaa meesha ka muuqata in isaga maxamuud siid ayaa badbaado u baahan. Waxa ay dadka gobolku marka ka xanaaqsan yihiinba waa nin maqaarsaara oo mukul ah in meel laga dhigtay madaxweyne ku-xigeenna uusan uu magac ka yahay ee uusan meel uu jiro iyo wax uu qabtaa midna aan lahaynin. Intaas baa meesha ku jirta marka taas weyaanka wayahay. Gabagabadii barnaamijkeena ku shaqeynaa doctor Ducaale, arrintan hadda socota oo dadku inta badan Soomaaliduna ay arkeen idinkuna aad ka hadasheen, haddii ay sidaan ku sii socoto muxuu yahay maxsuulka haddiiba sidaan ay dhacdo oo maanta ceel waaqna qolo kasoo baxeen oo sida la sheegayo baarlamaankii waraaqihii inaan la siin loo diiday, qolo kale ee garbaale laga soo doortay, yaa keebaa saxa keebaa khaldan? Intaa waxaan ku darsanayaa guddiga doorashada ee heer gobol iyo heer federaal iyagu qayb ma ka yihiin dhibaatada? Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan walaale, doorashada tan markii la diyaarinayay 3 heshiis oo dhacay baa jira oo sharci ah. 3 heshiis oo kasoo bilowday waxaan u maleynayaa bishii September 17-keedii inay ahayd, ilaa aakhirkii baarlamaankii 10-aad uu ansixiyey in ay sharci tahay deegaan doorasho kasta oo gobollada laga sameynayay, deegaan kasta waxaa loo sameeyey 2 meelood oo wax laga doorto, 2 magaalo ayaa loo asteeyey. Horta waa midda dembiga ugu weyn oo laga galahayo ummaddan gobolka Gedo waxaa weeye intii gobol oo kaleeto oo federaalka ahayd doorashoodii way qabsadeen, waxay ku qabteen magaalooyinkii loo asteeyey oo heshiiska lagu ahaa oo sharciga ahaa. Qaarkood waxay doorashadu ka dhacday iyada oo xabadi ka dhacayso oo dagaal ka dhex socdo. Garbahaari 3 delegation oo isaga dambeysay waxay soo cadeeyeen inay tahay gobol nabad ah oo in naba hayaraate ee aan wax dhibaato ah ka jirin. Waxaan rabaa inaan xusto sharcigii lagu heshiiyey oo baarlamaanku ansixiyey haddii laga leexdo markaas waxaa meesha kasoo baxaysa oo ka muuqanaysa inaan sharci lagu dhaqmayn wixii kasoo baxaana ay yihiin hal xaaraanuhu nirig xaraala ma dhasho oo wax shaqaynaya amase bani aadan caqli leh ama imaan la lagu qancin kara maaha. Waddanku madaxweynuhu waddanku wuxuu mas-uul ka yahay. Waxaan taa kaga jawaabayaa 2 nin oo isfiirsatay ayaa gobolkan dhibaatadiisu ku salaysan tahay. Waxaa taas garab yaalla oo aan anigu ka horkeenayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweyne gobolna ma aha, madaxweyne qoysna ma aha. Wuxuu mas-uul ka yahay in uu sugo dastuurka waddanku in uu meelmar noqdo oo aan lagu tumanin. Wuxuu mas-uul ka yahay
وحي شرعيه جبينيه او شرعيه او غبو ان او فلو امانك دالك شرعيه سنة لغو نغمو ايو مسؤولك ايه مادام اي ارنتو سيداتهاي مدحوينها سوماليا ايو بلا سوماليا وحالوغ باهن يهي ان آني كلح لحنن شرعيه الوهشيي مادام اي شرعيه ايو مسؤولك ايه وحالوهشيه وحي اهي deegan doorashada labaad ee Jubaland inay tahay garbahaaray wax kasta oo meel kale lagu sameeyo ama Kenya dhexeeda ha lagu sameeyo ama meel ay Kenya ilaaneysa lagu sameeyo waxa weeye false nil and false everywhere waxba kama jiraan way sida daraadeed waa inay horta arintu ka kortaa oo ka kobocdo oo ka weynataa laba nin oo isfiirsanaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne gudood maaha ومدو إني برشوين تا سومالية تا إني فهمتو إيا لو باهنية مدحوينها قرنكو قويس مدحوينه وماها حدي أي داد كي خير قبل كجدود إيه غير بهارينا حقوق دودي لومن لومين كارو محمد عبد الله فرماش دراتيس محايا إلي قدو نوا قدو محمد عبد الله نوا مدحوينه قرن شقا اسكو مالهان أنكا أهين inu madaxweyne u yahay sidu madaxweyne ugu yahay gobolada kale oo Soomaaliya oo dhan marka waxa meesha yaala waxa weeye heshiiska sharciga ahaa oo qornaa hadii laga leexdo wax Alla wixii ka soo baxaan haaraan weey waxa way markaas gedo teedii la diiday waxay la mid tahay intii states ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Hirshabeelle ama ha ahaato Galmudug gudigood waxay noqonayaan waxan sharci ku dhisnayn maxayday qofka jirkiisa ma qaybsamo qofka qaarna waa xaraan lama dhihin karo qaarna waa xalaal qofku waa qof dhan isku yaalo one identity marka waxaan rajaynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed محمد حسين روبنانا وحان كلا تالين هيا إنو سنبال مدو و إنتا حدا أي ليغادو كتشير تو كسي مدو بادا إنانو أدون كإيا سوماليا وغتاقين وانو أغنى هاي قدقيا هشيس كا غاركا أما سيفولين تدن تا غاركا هي كينيا إني ماشا كلا بانتا هاي محمد نوسان كما بنانين لكن وحان كلا تالين هيا محمد حسين روبنا رئيس وزارة سوماليا إنو سنبال مدو و كمبليد أقلين bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan mar labaad ugu eelinayaa Soomaaliyeey qabiil iyo qofirsi waxa dalkeena halku yaala dhigay weeye gobolka Gedo iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan waa dad Soomaali ah oo xuquuq Soomaaliyeed leh hadii aan maanta lagu xaqirana waxa ka dhalan haya weyn ognahay in dhijada ka timada waxa weeye Soomaaliya oo dhame inay wada dulmito oo dulmintay dhex gasho Soomaaliya oo dhan ay aafa ku noqoto dambiga laga galayo bulshada garbahaare iyo gobolka gedo iyo reer Jubaland oo dhan way yahay wad ma soo tahay gunaanadki professor qasim su'aasha ah maamulka gudiga doorashada ee heer gobol iyo heer federaal oo masuulka doorashada sidee u ogolaadeen in laba meel lagu kala qabto meel sharci ah iyo meel aan sharci ahayn hadii ki gobolka uu ogolaaday ki federaalka sidee uu arinta u liqay waa maxay waxa ka iman karaya arintaasi sharciyan iyo inay hawsha si socoto iyo in ay noqoto baarlamaan sax ah oo soo doorto dawladdi la sugayo soo dhawaa markala bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeye horta arintaas sida maanta laga wada dhareegsan yahay waxa ay tahay in gudiyadii loo igmaday in ay doorashadan qabtaan ay dhamaantood ay ku fashalmeen ayna calooshadu shaqaystay yaal aad noqdeen ayna sharci ay u aabayeelena aslan ba inuu san jirinayn dhammaan oo intii la soo doorteyna maxaa eto in ay ku salaysan tahay dhammaan baaba la oran karaa haddii hal hal yar baa ku jiray waxa si nidaam sax lagu soo doortay intooda kale waxay ahaayeen ma ahayn xoog xiilaydaasan xataa ma ahayn xoog cad oo shan cad ah bay ahayd iyo boob cad marka sidaas darteed sharci la fiiriyay ma jiro ama kii 17-kii September ha ahaado ama mid ka horreeya iyo mid ka dambeeya ha ahaado wax sharci ah oo horta saa loo eegay maba jirinba dhammaan xildhibaanada dhan qasabkaas iyo xoogaas iyo boobkaas aa lagu keenay marka maadaama ay xoogaas tahay tan waa tii ugu sii xumayd
oo ugu fashcarka ugu xun ahayd oo diyaarad hawada lala soo istaagay keliya oo maartay macnihii gobol laga baqahayo in la leeyahay hadan waa maamulayaa waa arrin aad u naxdin leh taasi waxa ay keentay markaas in ay carradii ay xumaantii la soo waday tooyadii ugu weyneyd ay noqotay qumbladuriyadii ugu darnayd ee meesha ka dhacda taasaa ka dhacday horta ceel waa garbahareena waa dhibane dhib badan baa gaaray dadka jooga oo kharash iyo dhib badan baa galay kharashkaas waxay xaq u leeyihiin inay magdhow weydiistaan iyaguna haddii meesha caqli jiro in maxaa taa ama dadkii la isu keenkeeno kuwii halkan iyo kuwan ayaga 16-kii iyo 16-kan in mar kale la tartarsiiyo xataa waa wax macquula in si wax loo basriyeeyo oo xeer xeer la jajab la galo sidaasaa maaragtay kulli hadda daw ah laakiin waxaan marnaba la qaadan karinin in la yiraahdo waxaa la idin garnaqayaa hawshiina si soo galaysaan oo la idin aqbalayaa marka doorashadu ay dhammaato ka dambe taa macnaheedu waa soomaali ma tihidin cad qofka aad rabtaanna uma doodi kartaan mooyaan ma dooran kartaan qofkii xataa ayaga rabay islahaan ayaga kusoo dooranayaan marka wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho anigu doorashadan waa qaadacay mana maaragtay eexbay anay iga soo horjeedaa eexay ugu tahay xisbi jirana waa in meel qof dhexdhexaad ah iyo guddi dhexdhexaada ay qabtaan doorashada taasi waa midaas oo dadkan fursadoodii aan la siinin ama ugu yaraan maalinka ugu dambeysa oo gabgab la leeyahay fursadda la siiyo mid kale oo meesha ku jirta xataa oo xaasidnimo ahna waxay tahay in wa xaasidnimo fiican laakiin xaasidnimadan fiican waxay tahay lacagaha malaayiinta oo la kala boobahayo oo ra-iisul baarlamaan lagu dooranayo madaxweyne lagu dooranayo ku-xigeenno lagu dooranayo lacagahaasna in la dhaafiyo dadkan xoogaa maalmahaas shacabkay sugan lahayn laakiin taas khayr bay idin tahay ha idin dhaafto naftana ka dhaca marka intaas ay tahay kabacdi waxaan anigu oran lahaa sharci warkii ma jiro akhyaarnimana warkeed ma jiro laakiin waxaayaan naf aan isbadbaadinno badbaadaan taaganahay hadda badbaadadaas waxaan oranayaa talo waxaan siinayaa ninka la dhaho axmed madoobe waa nin xumaan ku talagalay waana manihii waa laga filinayay sababto ah ninku nin soomaali dhaba ma ahan waa nin qabri jaqo ka yimid oo ethoobiyaana shuqul kuma le soomaali xoog buu ku joogaa xoog buu ku yimid wixii ka dhacana wuu arkayaa taas xaggay u taalaa waxaan marka oranayaa warniyahow haddaadan xataa aadan xusuusanayn oo ka abaalnaqayn bulunqadii waxaa ka abaalnaqdaa lacag cayd ah baa la siin jiray ninkaas iyo deetolkaoo dhan oo dowladdii maxamed siyaad barre uu hogaaminayay waxay ahayd dowladwax cadayn ma hayno rofesore cadayn uma baahno waxay tahay xafiiska tarax baa la oran jiray wuxuu ku yaalay digfar gadaashiisa lacag waxaa laga siin jiray hal qabiil keliya baa dhalinyartooda o dhan bish bil walba lacag laga siin jiray oo aa qabiilka ogaadeen arrin qarsoon maah nidaam caadi ahayd marka taas inuu ka mahadnaqo inuu ka mahadnaqo isagoo aan waxbarashada asaasigaa si fiican usoo dhamaysan in iskuulka polytechnica oo dadka qaaliga la geeyo meelaha qaaliga ah la geeyey intaas ha ka mahadnaqo taasaan oran lahaa midda kale waxaan oran lahaa labada reer oo reerka uu rabo inuu dhexdooda isku jabiyo horta reer taariikh ule ma ahan in qayb oo xukun la isku dhex jabiyo laakiin ayaguna ha isgarowsadeen yuusan nin qalaad isku dhex jabinin haddii si loo eego haddii ka dhanka kale loo eego walaaltinimogood la eegana labada reer oo isku jabinayo oo reerka uu ka dhashay reerka kale ah oo isku hal reer ah ayaguna ha garowsadeen inaysan laba nin u dhimanin oo u baabi'inin ee ay fiiriyaan isla dhalashadooda iyo darisnimadooda iyo wanaagga ay ku wada jiraan inay ku wada barwaaqoobaan taasaan ku talinayaa waa xag waxaan u hadlayaa reer jubbaland ahaan marka ah one minute ayaan siin doonaa insha allah dr ducaale waxay tahay su-aashayda haddii ay sidaan arrintu ku socoto ma la oran karayaa 16-ka kasoo baxay kismaayo unbaa la xalaalaynayaa wixii ceelwaaq iyo galbaarey ka dhacayna waa laisla tuurayaa reer gadana marka sidaas xuquuqdooda ku hayaan arrintaasi ma laga yaabo inay fafaalahaasi soo baxi karo ma rajaynayo wax kasta filo maanta wax kasta filo meesha arrinta soomaaliya ay marayso gebi ahaanba ma ahan wax la saadaalin karo oo maalin walba waxaad arkaysaa mucjisooyin hor leh laakiin waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaanay taasu dhici doonin ayna suurtagalna noqon doonin haddiise ay dhacdo
هدي أي دعوة وحين قن يسا وضد وقوم دو وقتهم وبلشده الصومالية لوجهه ولوجه هلاجشوا وحاو عي وحاي تاسقلي دون تقدر لندونا وحنو هذا ساعد علينا كرنا معهن مرة شيءنا جس إني دعوة محايا لإنت سوحن رجينا يا رقم حماك استوى شرت لباتوين كاستوى شرا نعيب كاستوى شرا وحن رجينا يا أمضى الصومالية ده مسؤولين تمان تشوجا هيك تشوجا بها كتشوجا يعني إن أنا تأكل ديرني إني أو كفير صندوانا أو أنا الصومالي أخر سيدم قد قد مدو وإلغة هلاجش ويا قاسم عطك شو في مرسى بسم الله الرحمن الرحيم وحن كسر في مرسى إن دمان شعب كصوماليات هرتا إن نيدو ده تجيان خير هيسكر تجيان ماشوا وحي مانتي سياسة الصومالية مرسى مالي وقابترنا بي مرسى أو أنا وحبك كسكينن مدي سعاشن يكودي دعدي مركا إن أرنتان يضع إن دادوينه معناه سنة هاي سودة جيان بمبونين هكدايين ها قابيين هاسوا مد مدى كالاتون وحان لها ضياء حل دبانا دا لصوت دارتي حل دبانا لين كدقي واما وها لين صوت دارتا اما ها لين صوت حشا اما ها لين حوكا لين كوكانا لكن حل دبانا بتيين حل دبانا مركا تيين توبادو مرو بايدين فرانتاي هاد أول تشوغو waa waxaad samayn kartaa waxaad ka faa'iideysan kartaa in nasiibkiina aad ku aadeen 10 bisha Ramadaan ugu dambeeyay laylatul qadarkii ina ku aadeen waxaad iska dhigtaan in aad laylatul qadarkii aad la koosteen marka oo sidaas aad tahayeen sidaas darteed waan hadaad wax dhacaysan haddii waa hawl idinta la hadii kala tana waxa ninka xalaal iska dhowriyay ninka kala tana waa wan xalash xalaal xaraanta waa la kala yaqaanaa marka إن أدورتان أفكا سوماليا كوهاجي كرا أقون خبرد ويا أرقنمو إن أكارتب بادن يددال بادن أما هذا مدل سوتي جابيي أما مد هادا لغو نسيب سانا يها أهده إن ننساس آد كو دورتان إي آدنا كو دورنن نن بان نبعهي أوغيس نن كلاتا أو كسيحون إن آد كنستا أو كاغسيحو ما دونا تاس إن آن لقلي نن بان كولاد دردار ميا خلدبان ندنا إن هذا النقد دارن قولي جانن كان العك عن، ويا مرك العك وكالك عن، العك تك عن تا أضام بعضها، وحن كدر سنة يا مرك هلك عن تسالة، وحن دقي سنة كوا أتر تما يا رئيس البرلمان كإن النقد، إن مد بروح أجري، الرئيس البرلمان دان النقد حل دبعنا ذا، وحن نقر يا مشارة سديت كنا دولار بشي غريانس قل سيا حاسس كذي يا غير نظر لم بان وضع عك كينا يا ولكن أنت أسيب منك على سبب ذي وحجرة وحن سينا يا طمن كم بعوض اللي يا مشاردة يعني وحن سينا يا داويين كوحور بالر سينا ويا هاي برضه كون نك أسي أنت ما أقوله لبوا وحويان هذو تاكو بسميه نك أسال الدون يدمر أطاي وأقرر أطاي أقول مرك وحويان حلاش إن أطلعتان هدي أي نقطة الشعب كأنت العجلة إن كبرنا هالشانة ببياش أسكور دين إنسان لفت جودا إنه كبر فنيا way indilee ina taa ogaataa way aad baad ma soo tiin inta aan ku saafmeerna barnaamijkeeni gada maanta in kaga hadlayna doorashada gobolka Jubbaland ka socda barnaamijkan waxa maanta martay inoogu ahaa professor Qasim Xirsi Faarax aqoonyahan Soomaaliyeed degan dalka Canada sidoo kale professor Ahmed Faarax duale oo asal degan dalka Denmark kana mid ah aqoonyahan ka soo jeeday deegaankaasi iyo dhamaan inta ku jirta online ka waan salaamayna waxaan idin leenahay guuleysta